xildhibaan cabdiraxmaan maxamed jaamac oo loo yaqaano xoog oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee somalilan oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka star waxa uu markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee somalilan raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaamayaa dhammaan wariyayaasha qaaliga ah ee star t v ugu horreeya wariye cabdisamed iyo cameramanka oo igu soo booqday aqalka aan ka deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan maleeyaa anigu waan daawaday hal xildhibaan oo arrinka ka hadlaya clip ayaan arkay, inkastoo dee imika uu soo noqday ma wadankaba aan imika imi oon maalin joogay, haddana aanu si joogtaan ula socdaa wararka wadanka ka socda. Marka xildhibaankaasi dee waxaan oran lahaa anigu ha akhriyo dastuurka, sababtoo ah meeshan waxa weeyaan annaga dastuur baa wadanka jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo check and balance ama isu dheelitirka awoodaha. Xeerarka waxaa soo curiya badanaa xukuumadda, markay soo curiyaan annaguna waanu curin karnaa. Si kaloo lagu soo curiyo dadweyne intaasoo yacni badan oo soo saxeixay oo annaga noo keenay, si kasta ha loo soo curiye annagay naga bilaabaan xeerarku ciddii keentaba. Marka annagu aanu eegno waxaanu u gudbinaa golaha guurtida, waa wada shaqeynta iyadan uga sheekeynaya xildhibaankaasi inuu fahmo iyo sida loo wada shaqeeyo golayaasha iyo saddexda gole qaran, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golaha xukuumaddu si wada shaqeeyaan. Ayaanu fahminba xildhibaankaasi muu fahmin dastuurkana dib aa akhriyo. Xildhibaan cabdiraxmaan xoog oo hadalkiisa sii wata ayaa faahfaahin ka bixiyey shiray dhawaanka ka qayb galeen asag iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland dalkaasi Senegal. U maray socdaal dheer oo qaatay 4-2 sii socday 2-2 soo socda. Waxaanu marnay dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa, waxaanu kusii hakanay magaalada Bamako ee dalka Mali, oo aanu stop over waxa la yihahdaa yara joogsiga saacad iyo bardha aanu taagnayn. Markii dambena isla safarkii baanu kusoo noqonay. Socdaalkan dheer sababtoo aan u galay wadanka u dooranay wuxuu ahaa dalka Senegal ama Senegal waa dal ay jamhuuriyadda Soomaaliland wadaagaan waxyaabo fara badan sida populationka ama dadweynaha reer Senegal 97% waa Islaam sunni dhexdhexaad ah oo aan xag jir ahayn. Marka madaahibta waxba maaha, iyagu waxay haystaan madhabta maalikiga, inaguna shaaficiga, laakiin waa dad sunniyiin ah oo dulqaad waxay kala wadaagaan Somaliland iyo Senegal. Dadko isu dulqaata oo wada noolaada oo xasilnooli iyo nabadgelyo ku naaloonaya. Waxayna yardheer yihiin uun waddan dee burbure baynu nagu ahayn oo ka soo kabtay dagaallo sokeeya. Iyagu waxay ku tallaabsadeen tallaabooyin xagga infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, oo wadooyin cajiiba oo aanan weli Afrika ku arag, aan kusoo arkay wadamada antiga Afrika, wadamada bariga ay u badnaayeen. Wadankan galbeedka Afrika waa koonaha aynu kaga naalno inagu qaaradda Euro ee qaaradda Afrika, ayay iyaguna koonaha kale kaga yaalaan. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay si cadaalada ugu qaybiso gobollada iyo degmooyinka Somaliland mashaariicaha kala duwan ee laga maalgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa afka qalaad lagu yidhaahdo SDF. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaahi horto cabdisamedow, dee abtirsiim ahaan waa la raacin karaa gobollada bariga, laakiin aniga waxaa liiga doortaa gobolka Maroodi Jeex, magaaladan weliba magaaladan caasima. Halkan aynu fadhino ayaa dee dadka codbixiyaashu iyo bariga Hargeysa iyo degmooyinka bariga Hargeysa la xiriira laga doortaa, iyo koonfurta Hargeysa oo qurax dheer iyo masalaha iyo ilaa dee maasha allah xadka ilaa xaggan kale. Marka laakiin marka ay sheegayaan idaacaduhu ama warbaahintu waxay badanaa yidhaahdaan xildhibaan xoog oo kasoo jeeda galbeedka Burco oo soo dhigay cabashadooda baraha bulshada. For example, waxay ka cawdeen in horumarinta ama dhismaha dekedda Maid ay ahayd ay ku jirtay sanduuqa horumarinta Somaliland in wax laga qabto. Waxay yidhaahdeen anigu maan arag dee meel wasiirku ku yidhi milyan baan ku qarash garaynay, laakiin waxay lahaayeen milyan baa la yidhi waa lagu qarash garay, talo miya masanaa kala tahayda miyaan ahayn. Marka
waxaan arkay gobolka murudijah oo isna ka cabanaya qayb ka mid ah oo ka cabanaya gobolka dhexdiisa oo gobolka qaar ka mid ah qayb ka mid ah ay ku warwadeen horumarka badna ay haraad la ildaran yihiin in muxuu aqal badan oo ka mid ah xaafadaha maxamed maxamuud heybe ay wado xumo u gubteen sagaal aqal oo gubtay intaan joogay Senegal ayan arkayay oo la leeyahay waxay u shufbeeleen wado loo mara la waayay oo u mara dabdamisku marka mar hadday sidaa tahay dee gobolkii maroodijeex gudihiisna uu kala cabanaya gobolladii kalena way cabanayaane maroodijeex ay wax isdhaafi baan leeyo wasiirka waxaan leeyahay si cadaalada oo dadka u siman oo aan laga caban fadlan u qaybi عبد السمد علي احمد ستار تي في هرجيس